maanta waxaan meeshaan u joognaa arin shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhida dhulka laga hadlaayo waa dhulka ka soo bilaabanaya irida airport-ka hadda ay tahay oo maaragta Marina Gate loo yaqaano oo ku yimaado isbitaalka Yaardimidi inta u dhaxayso iyo badda inta ka xigta waa dhulkaas dirbiga ku wareegsan oo asalkiisa horana ay dawladdu iska lahayd gaar ahaan ciidamada qaranka iska lahaayeen haddana asbaabta loogu baahday oo ugu muhiimsan waxay tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wasaaradda gaashaandhig gaar ahaan ay u baahdeen ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha ay u baahan yihiin taasoo xaruun u noqon doonto qarankana loogu adeegi doono baahida dalka uu qaba darteedana codsigan loo sameeyay waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed inay sidaa u fahansanaadaan oo baahida loo qabo ay tahay difaaca qarankooda inuu quseeyo waa mid labaad shacabka Soomaaliyeed iyaga ehelada iyo dadka walaalaha ee halka ku jira dawladdu sida ay maaragta culmadan way u sheegeen gobolka Banaadir iyo booliiskana ay u sheegeen inay u diyaarisay meeshii la geyn lahaa qubuurahan wixii oo fatwa ah ama diin ay quseysana culimada ayaa ka hadashay dhinaca kale waxaan rabnaa gobolka Banaadir sidoo u ballan qaaday in si ashwaaci ah aan halkaan lagu imaan oo xafiiska maamulka gobolka Banaadir oo processka ka soo bilaabanayo oo halka la tagi doono marka kadib taliska booliska oo meeshan gacanta ku haayo qofkii oo procedure-kii soo maray oo u yimaado sidaas ayay haddeer hawshan dadkii u xil saarnaayo diyaariyeen waxaan rajaynaynaa in si maaragta sharaf leh karaamo leh ku dhamaato dhulkaanu uu noqdo dhul adeeg ummadda Soomaaliyeed loogu adeegayo uu noqdo oo qarankiisa iyo sharafkiisa looga shaqeynayo waxa iska jiri doonto sida caadada ahayd in warxuma tashiil iyo dad been badan ka sheegi doona jiri doono waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed in aynan dhig jalaq u siin oo waxa qarankooda iyo sharafka maaragta oo sharafkooda quseeyo oo u sheegayso dawladooda inay sida u qaataan hadii Ilaahay yiraahdo waqti dhow ay arki doonaan dhulkan oo adeeg qaran laga bixinayo